salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Halkan waxaan ku soo dhaweynay maanta senatarro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka galmudug ka soo jeeda. Waxaa hore noola joogay senatarro iyo xildhibaano deegaanku ay intaan waa barwaaqaysan yahay, intaas waa ku faraxsannahay. Dadku aada buu idin sugayay, xamar baad iskaga arurteen. Laakiin maanta waxaan isleynaa haddii deegaanka la soo gaaray, dadku inaad dareenkiisa ogaataan, baahiyaha fahamtaan, aad iyo aad bay muhiim intahay. Waxaan leenahay soo dhawaada waxa weeye waxaan la qabaa sida uu soo jeediyey guddoomiyaha maaragtay degmada Cirsi iyo xildhibaanada senatarada kasoo ragga wafdiga oo yimid iyo guddoomiyaha Jamaal maaragtay xisbiga wada jir oo maanta xisbiyada ugu nasiib badan oo halkan xisbigiisu ku soo hormaray, dhammaan saaxiibada kale iyo ciidamada la socda soo dhawaada deegaankan waa laydinka sugahaya. Waa deegaankiinnii, waa dowladdii galmudug oo sii fidaysa keliya weeye, horow sii soconaysa, hore loo sii wado. Marka waa ku faraxsanaa imaatinkiinuna wuxuu u yahay wax weyn buu u yahay deegaankan. Waa idin soo dhaweynayna salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waa runtii farxad iyo waxaan la soo koobi karin bay noo tahay soo dhaweynta iyo qadarinta iyo sharafta aad noo samayseen, gaar ahaan odayaasha halka socda oo ugu horeeyo senatarku iyo xildhibaanka Axmed Macalin iyo guddoomiyaha iyo dhammaan odayaasha duubka. Gaalkacyanu markii ayaan dhowidna maraan imid, haddana markii labaadan ku socdaa mudug dhammaadkii meesha ugu dambeysa galmudug reer mudugga marka waxaa la yidhaahdaa xilligan oo kale aheedaan umalaynaa Cabdikariin xilliguu madaxweynaha ahaayey aheed. maantay ka fiicanta colaado ma jirto. Waagaa colaadaan u soconnay iyo ilaahay baa ku mahadsan colaadii waagaas ay runtii dadka ugu dambeysay. Waxaan leenahay farxaday noota iyo karaamo iyo inaan mar kale gobolka haddana aan nimaado. Dadka muddaa nala dhaliilayo lalahay xamaray ka soo dhaqaaqi diideen, bal halka nalagu badxiro hadda soo bila joogi mayn. Halkana idinla joogi doonaa haddii alla yidhaahdo insha allah. ilaahayna karoono nooma keeno iyo cudur iyo wixi leh wixii khilaafaad oo jiran dadka allaha ka saaro. Annagana marti aan idiin ahaanaynaa beryaan haddii alla yidhaahdo idinla joogi doonaa. Waan ku faraxsannahay soo dhaweynta iyo xawahay iyo qadarinta iyo waxyaabaha badan oo xawahay runtii aan la soo koobi karin oo aada noo samayseen. Marka intaasaan